Wasaaradda Boostada, Xukuumadda Federaalka iyo qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta gaarka loo leeyahay ee dalka ayaa si wadajir ah u soo saaray warmurtiyeed ujeeddadiisu tahay isfahan ay ka gaareen xeerar iyo sharciyo muran dhaliyey oo ay isku hayeen labada dhinac, waxaana warmurtiyeedka akhrinaya Axmed Cali Salaad oo ah guddoomiyaha Guddiga Isgaarsiinta Qaranka. Dood kadib waxay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen: kow, Guddiga Maamulka Hay-adda waxay ansixiyeen shuruudaha ruqsadda 4 Febraayo 2019 iyadoo ay goobjoog ka wada yihiin nooca ruqsadaha markaasi la ansixiyey. Waxay gaar u ahayd shabakadaha adeegyada isgaarsiinta. 2, Maamulka Hay-adda Isgaarsiintu wuxuu 2019 ka shaqeeyey nidaamka midaysan ee ruqsadaha, kaasi oo ay dhammaan qaybaha isgaarsiintu ku jiraan. 3, ha yeeshee waxaa la isku raacay in nidaamka ruqsadaha midaysan ee uu maamulka hay-addu uu faafiyey 31 bishii 5 2020 inuusan marin habkii go'aan gaarista ee xeer hoosaadka hay-adda, taas oo uu maray midkii hore ee la ansixiyey Febraayo 2019. sida ay qabaan xeer hoosaadka hay-adda iyo sharciga isgaarsiinta qaranku. Yacquub Maxamed Ciise oo ku hadlay magaca shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa dhinaciisa ka hadlay warmurtiyeedka iyo wixii ka soo baxay. Waxaan ka mahadnaqayaa runtii shirka maanta halkan ka dhacay oo wasaaradda boostada isgaarsiinta ay soo qabanqaabisay, runtiina si wanaagsan ku dhammaaday. Waxaanan raalli ka nahay wixii ka soo baxay maanta, waxaan raallina waa ka nahay, waana ku dhaqmaynaa insha allahu haddii ilaahay idmo. Wasiirka boostada isgaarsiinta iyo xukuumadda federaalka dalka ayaa isna yiri: waxaan runtii wasaarad ahaan aada u soo dhoweynaynaa go'aamadii maanta meeshaan ka soo baxay, oo runtii annaga gogosha ayaan lahayn. Dhinacyadii cabashada soo gudbiyey, dhinacii laga soo cawday, iyo garyaqaanka guud oo garwadeenka ahaa garta, runtii annagana markhaati goobjoog aan ka ahayn, wixii ka soo baxay runtii waxaan u aragnaa guul. Waa wax danta guud ku salaysan. Waxaana maartay aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan idiin ballanqaadaynaa siday tahay oo loo wada ogolaaday, loo wada siixay in loo hirgeli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa la wada qiray, waa diida qirtay oo bishii la soo dhaafay la faafiyey caalamka in shirkadaheena adeega internetka ay bixiyaan Afrika inaad tihiin number one. Shirkadaha ugu jaban ee adeeg internet bixiyo waa Soomaaliya. Wasaaradda boostada ayaa muddooyinkan isku howlaysay arrimo la xiriira sharciga boostada isgaarsiinta dalka oo ay ku jiraan qodobo badan oo aan weli xal laga gaarin. Cabdixakiin Xalane, Raadiyaha ETV-ga City, magaalada Muqdisho.